السلام عليكم waa mar kale iyo muqaal cusub maanta waxaan aadeynaa dhankaas iyo qaarada Yurub waxaan ka hadli doonaa dal kamida dalalka ugu qanisan qaarada Yurub balse baaxad ahaan ka yar gobol kamida gobolada Soomaaliya hadaba si aad wax badan ugu ogaatid dhamayso muqaalka Biljimka Boqortooyada Biljimka waa dal baaxad ahaan aad u yar oo dhaca galbeedka qaarada Yurub. Waxay xuduud la wadaagtaa wadamada kala ah Faransa, Germany, Netherlands iyo Luxembourg. Dalkan wuxuu bidahan ku fadhiyaa 30,000 oo kilometir oo wareeg ah. Wuxuuna 30 jeer ka badan yahay marka loo fiiriyo waddankeena Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa ka baaxad weyn. Tirada dadka ku nool dalkani waa 12 milyan oo qof. Qoomiyadda Filimeeska ayaana ah tan ugu badan dalka oo tir ahaan gaarayso 15,000. Waxaana soo raaca qoomiyadda kale ee loo yaqaan Wallonka oo ka ah dalka ku dhawaad 38,000. Belgium waa mid ka mid ah dalalka horumaray ee loo yaqaan developed country. Dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, caafimaad ahaan iyo siyaasad ahaanba. Belgium waa dalka 28-aad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Wax soo saarka waddankan wuxuu gaaraa 563 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waddankan Belgium, 60% dadkiisa waa duqow ama gabow, balse waa dad aad u xirfad badan oo wax soo saarkoodu aad u sarreeyo. Heerka horumarka aadanaha ee HDI waa mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya dunida. Sidoo kale Belgium waxay ka mid tahay dalalka ugu amnisan dunida. Waddanku wuxuu ka mid yahay midowga Yurub, lacagta laga isticmaalana waa Euro. Caasimadda waddanka waa Brussels, ahna magaalada ugu weyn dalka. Sidoo kale, waa caasimadda midowga Yurub. Dadka wax bartay ama wax qoraa ayaa ka ah dalka 99%. Waddankan Belgium waa boqortooyo baarlamaani ah oo federal ah. Waxaana lagu tilmaamaa hormuudka dimuqraadiyadda qaaradda Yurub iyo dunidaba. Luuqadaha rasmiga ee waddankan looga hadlo waa Faransiiska, Dutchiga iyo Jarmanka. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Belgiumka ah waa 49,000 oo dollar sanadkiiba. Waana mid ka mid ah dalalka ugu sarreeya per capita income-ka. Waddankan waxaa ku nool soo galooti badan, waxaana ugu badan dadka Maroykanka ah. Furaha waddanka waa balaasada labo. Baasaboorka waddankani waa kan shanaad ee dunida ugu xoogan. 185 dal ayaana muwaadiniinta waddankaasi bila fiiso ugu safri karaan baasaboorka Belgium. Belgium waxay ka mid tahay dalalka ugu dalxiiska wacan dunida. Ra'iisul wasaaraha hoggaamiya dalkan waxaa loo yaqaanaa Alexandre Acro.